cadowga ujiyada badanee somalilan ku soo duulay ma aha mid mar koraasdarahaan somaalilan kasoo hor jeeda ma wada noqon karayo waxaa jira cadow natunal resorce kan somalilan heshey ka soo horjeeda cadow badarou ku leyii baa jira dekadahana laysmana siiyo lamala kalaeibsado dawladdaha taarki siday u wada macaamilaan ayuunbaa jidaal looga macaamili karaa oo dee iminka maberbera dawladaha taarka wen wada isticmaallaa markaa arrintaas intaa wax ka badan

كنت أنا وأنا أسند أو ديال <applause> ملك ستو أدني ديك شوك تان كسور دوادا ورئيسي أنا ولي أنا نحل لبان أحمد نور جروتشي أو كميدا حل لبان نظا جراها وكيل لدى الصومالي لان مركلة حل لبان كون سور دوينيا مدوين كيو جدا بين سياسة ديبدا أرماها جود كصعود عالم كا يو حالة تاجم با وولي سعودي ورئيسي أنا صدق غضبة ينكسور رندونا juqhuraafiyahaan siyaasada somalilan iyo geeska africa ku xeeran xaalada somalilan haatan ay ku jirto iyo wadahadaladii somalilan iyo soomaaliya iyo halka ay haatan marayaan iyadoo maantana golaha guurtidu ay ka hadleen saddexdaa qodob ayaynu ku soo koobi doonaa waraysigeenna waynu duluucda waraysiga ugu gundadaadegi doonaa xildhiban kusoo dhowo m mt v aa baad mahadsanta xildhiban muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladii gobolka sool way kasoo reysay waxaad jirtay in dagaaladii ay istaageen haddana dib waxuu cusboonaaday meel kamid a deegaanka gobolka sool oo deegaan ahaan beelaa halkaasi dagaal uu ku dhex maray labadii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda taagan ee somalilan taasaa muddooyinkii udabesa u dambeysay aduguna guddidii arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada somalilan ayaad guddoomiye ka tahay arintaasi siday tahay allahuma salli calaa maxamed weliye maxamed waad mahadsantahay arebaan doonayey inaan kaasoxo xaaladii gobolka sool kamey soo reen way kasii darta markii hore somalilan waxa lagu soo qaaday dagaal ujiyo badan oo hal ujeedalo oo ah in somalilan dae jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda lagu khalkhaliyo kaasunbaa marba midab loo yeely loo yeelayay markaa dagaalkii marki hore ka socday magaalada laascaanood magaca mkaa cc iyo waayla baxeenlagu maamulayey ayaa hadana isago face kaloao qaab isir loo dhigay hadana dib u bilaabmay markaa xaaladdu waa isla xaaladii hore un oo weji kala yeelatay laakin dee hogaankeeda iyo maamulkeeda iyo ujeedadeedu waa isla sidi waana dagaal somalilade ka dhanaho somalilan lagu soo qaaday waanu socdaa goor d istaagiba ilah ba xildhibaan markaad leedahay dagaal somalilan lagu soo qaaday oo dagaal somalilan dibadda kaga yimid ba mise waa somaliland dagaal gudaha kaga yimid oo magaalada laascaanood kaga yimid dadka deegaanka a daasir adduunyada oo dhan ba dee duruufeska jira oo dal waliba dee qowmiyadeeyo inagu qowmiyad qraaba dalkenu ka kooban yahay oo dad wadanka somaliland waxa wal dad wada soomaliya baa wadale laakin adduunyada oo dhan ama de wadanku qowmiyad qoraha ka koobnaade ama qowmiyada kala duwana ka koobnaadee dee khilaaf iyo kala aragto duwanaash iyo waxasi dunidu way ka jiraan iyadoo ishlaa tahay marna waxaas way soo kacaan marna way degaan waxaad garanaysaa wadanka ciraaq oo kale markii wadanka ciraaq dee kuweed weeraray qeybta gurdig o kale waxaa kaga soo kacay kacdoon wadankii serbia looran jiray w gobol kos afa laydhaha ba dhibaata ka haysata oo ka goayabo iminka de dalka araa marka marka dawladuhu ama callenge dabadaa galaan ama de xaalad laqaalaxumo a galaan ama crisis galaan khilaafkii guduhu wu soo baxaa markuu wadanku xaalad barwaaqi degenaan iyo slonsa ka jiran xaaladahaasi hoos bay udhacaan markaa arintani maaha arin dadka somalilan iyo dowlada somalian dhexdeeda mar hore ka dhalatay laakin waa mid looga faaideystay n aragtiyii somalilan iyo doodhii marka hore ka socday e marka xaaladu caadiahay dood iyo isqancin iyo tabasho iyo waxaa ahaan jirtay ayaa markii adduunyada imika loo lolinin dowladaha waaweyn iyo istraatiijiyadaha stira iyo waxaan yimaadeen ayaa shaarkaa loo soo gashada laakin arinta asalkeedu ma aha mid dadka ka timi waa mid dadka loo kenay markaam waxaad leedahay dunida siyaasadan ka socota ee somalilan ay dhinacyada kala raacday ee quwadaha waaweynisaystan ayaa saameyn kl ad leda arinta dibada laga kee eet h biraaa saddex arrin baa kulbay somalilan waxay ka qeybgashay loolankii caalamigaha oo noqonaya wadankan waxaad og tahay taiwan ladhaahdo cainaa waxay isla marayan imka heerkii ku darnaayo maalin walba diyaaraduhu jainuhu hawada iyo bada waay kuxadgudbaan dhinaca taiwan adduunye kale oo iyadoon taiwan aan la aqoonsana dana gerab taagan ba jirta sida maraykanka iyo oui. south kuria iyo jabanka somaliland waxa la safatay taiwan syniina muqdisho iyo wuxuu fadhiyaa wadamada jaarkena halkaasi qodobbatay waxaa kaloo soo kordhay in somalilan iyo maraykanku ay bilaabeen isu soo dhawaansho iyo iskaasi meel dhow meriya oo mri dhawed meel dhow mariy dee maarataa horumar badan sameeye arinta kale buuqa soo dadejisa waxa weeye adduunyada saddexaadoo dhan crisoska wuxu keraa dhibaato

iskaashika maraykanka iyo soomalilan dhexmara cadow buu sameeyey iskaashigaa taiwan iyo dhexmaray somaliland nade isla cadow buu yeeshay saddexdii cadow oo markaa ka hortagayay inaan somalilan inaana arrimaha hore ugu sii socono ana ka faa'iidin ayaa meel kastoo ay xoqi karaan somalilan bay way ka xogayaan kuwaasaa markaa isla falgalay kacdoonka abuuritaankiisa iyo maalgelintiisa iyo bacrimintiisuna waxa <chat> dadka reer somalilan yo gobolka somalilan amiwada kar ka faam ilaa toban bilood bmaras ia kobia toban bilood m dad sicibntaa maalgelin karaa miyu wada karaya quwado shisheeyaa ka dambeeya arrimaha aan sheegayaabaana soo jitay y xildhiban somalilan lafteedu marka dagaalka intaale lagu soo qaadayo waxaad leedahay istraatiijiyad ay dagaalada noocaas kaga diyaargarowdo ama dadka ay la safatay ay ku qorsheeyaan inay ka caawiyaan miyaanay meel dhiganin oo aan loo fikirin hab mustaqbal oo lagu difaaci karayo wixii dane ee ka imaada dhinaca kale eesanoo kale dhibaato ugu geysanayaarrimaha halka lagu hogaaminaye maaragtay dee shookanti waa xukuumadda wy anigu iminka xukuumaddii mehio dee tafaasiil kuma siinayo a laakin dee aragti guud baan ku siinaya ama dee ilaa imika waxaynu soo marnay wixi anu ka barannay wixii qarsooni wa waa halkooda laakin hde maalmahan iyo dhacdooyinkan waxbayna barayaan mid waa caadi oo in dee arrimahan callenge abuurayaan callenge kaasi waa ki caadiga aha ee la fili karaya marka loolan dhaco ama quwado waawe loolankooda la dhex galo ama loolan xagga resoska imaado ama mid xagga iskaasigii waa wixi laga filaya inudhibaato la iman karo wase dhar firtigiisi laakiin waxaad moddaa inaan somalilan xagga diyaar garowga iyo kafaa'iideysiga ay ka gaabisay oo ay dhaliil badan ku leedahay sababtoo ah wadankan taiwan la yidhaahdaa lama aqoonsana wuxuu laakiin khibrad uleeyahay sida wadanku u noolaan karo horumarno samayn karo isagaan aqonsi ba haysan xulufooyin caalamiya buleeyay midda kale wuxu leeyahay blatformo waa dunyada arrimihiisa ugu soo bandhigo hadday tahay xagga difaaca haday tahay xagga securityga hadday tahay xagga ganacsiga sanalo waaweyn buleeyahy academiyado waaweyn oo aqoon iyo khabradlaa wu leeyahiy tusaalahaan xulafadiisa waxaa kamid wadanka maraykanka o kal waad ka horeysaa waa heer caalami qaar gobol bu leeyahy sida sud kuria iabnjaban isyaandwuxuu kalu leeyahay qaar kale oo maraykanka o kale aoo de caalamio sida maraykanka oudhamaad hindia xiir baylo leywe astralia wadamada leeran galouok sida canada markaa somaliland haddii ay xulufada raacday ina slaanka kii ugu horreyay in isku taagtameahayn inay kor ufushaama slanka si ay uhesho dee gaashaanka ah ay isaga dhigaysa loolanka laakin waxaad mooddaa somalilan inti albaabki kooaad gasay inay halkaa fadiisatay markaa waa de dabeylihiibaa ya hareeraha ka garaacaya markaa de waxaa loo baahan yahay i horo ogu sodo xildhibaan somalilan in la burburiyo oo dad isku dayaan inay burburiyaan oo dadku kala tagaan oo nabadgeliya daro laga abuuro oo dhibaata ka dhacdo oo dhaqaaluhu burburo oo systemka dowladnimada la burburiyo oo dadka iyo bulshada wada noole ay kala tagaan oo la kala dhaqaaqo oo qoriga laysku qaato shaqo weyn baa lageliyey shaqo weyn ayaa lageliyey marka loo eego social media marka loo eego madaxda hadlaysa marka loo eego dowladaha ku gadaaman marka loo eego dadka la isticmaalay ee somaliland ka tegey muddadaasi dagaaladu ay ka dhaceen marka loo eego siyaasadda eesomaliland ka soo horjeeda waxyaabahaasi o dhn mar maxaa daraasad iyo qorsho baarlamaanhaan aad ka samayseen waxyaabahaasi oo dhan si looga hortagi karo amaba loo difaaci karo iminka marka la fahmayauma sali alaa maamed aa usoo yaro dhawaado sugaal aada runtii umuhiima ah cadowga ujiyada badanee somalilan kusoo duulay maaha mid mar hore asalahaan somalilan ka soo horjeeda ma wada noqon karayo waxaa jira cadow national resource a somalilan sh kaso horjeeda cadow badrokulei baa jira waxaa jira cadow kasoo horjeeda taiwan oo isagoo taiwan ays hayaan waxaa jira cadow maraykanka iyo xiriirka somalilan kasoo horjeeda intaasi markay time mid waliba wuxu dhan yk somaliland ka geli karta cadowgii joogtad aha somalilan jiritaankeeda kasoo horjeeday ama dowladda soomaaliya ha noqoto ama dadka somalilan gudaheeda wax ka tabanaya ha noqote ayu da xidiid la <laughs> sameynaya marka intii baa isku xurbay dowlada soomaaliya xilligii farmaajo ardaa gaara ama bays gaaro somalilan arimeda kaso horjeeday ba jira oo abaabulaay o wasiiro gaari lahaayeen hayn markaanimankaas de waay tim ugu saaray madaxweyneha siyaasadiisa inay somalilan inu curyaaminteeda iyo la dagaalankeeda ay ka shaqeeyaan waxaan ka xusi karaya ninki wasiirka qorsheynta aha ee loolan jiray jamal meel kastoo somalilan xidhiid agga de hayadaha iyo dunidai warada u qoraayey imikana wa aka hasa shukaaminaya abeen dhawedna waki nairobi ka hadlaye isagoo de inuu maamulkani iyo khaatimo la baxay taageersan io iska dhigay lakin waa n hawshiisii hore wada markaa calagkii somalian ay dadkaa isku hayeen gobolka ah ayaa helay taageero caalamiga waxyaabaha somalilan usoo kordhay ay keeneen iskaashigaasaana ka baaxad weyn dadki gobolku ay wadaan gobolka marasee dadka soomaalida ah ee somalilan kasoo horjeeda ama soomaliland ha udhashaan ama dowladda soomaaliyeed aggaa joogtaba ha ahaadaanwaxay wadi karaan way ka balaadhantay dowladaha caalamiga inuu kaxusi karno dowladda cina iyo dowladaha batrolka daneeya ayaa isku xurmay kuwaasia somalilan ada ta aga dagaalalagu jiro somalila a agga daqaalaha oo muuqda haday tahay agga boraandada haday tahay agga farsamada gudeda ama mdia anoqtamd arima maamulhanoqota ansir ia in laga tago daladaha btrolka danaynkaletimaam a waa waxyaabaha dunida ugu dhibaatada badan leh dowladaha batroolka soo saaraa waxa u siyaasadanaan dal cusubo batroolka soo saara aanu dhecin aanu soo kordin waa mamnuuc de waa selado wa ilaashanayaa dowladaha batroolka qaataana waxay leeyihiin iyaguna de interesskoodi gaarka ahaayo wadan kastoo batroolka soo saara layn wa inu ku xirmaa dowladaha batroolka soo saara wax badan kama faaidaan waaainagu iibgeyno kale batrolk wadan baa loo geynaya isagaa ka faaidaya wadan iska socdo oo batrola lasoo bixi kara lama ogola markaa waxyaabaha arni ae qarniga udambeyey adunyada dhabka ugu badan khatarta badangeliya waa baalka batrolk ah wadamo badan hor nooshooaugaat waa ami wadanka raaq loola jiray libiya kamid a saud sudan baa ka mid a batrolka ay isku hirdaayaan kuwa soo saara kuwa ata ayaa mushkilada markaa batroolkan somalilan u soo dhawaaday ee laga helay horeba waa loo ogaadadad badan baa laashinayey oo dawladaha dee bahalka la sooba isticmaalaane ay kayd ahaan u rkayeen kuwan soo saaraana aylahaayn halkaa anakaga jiro laakin markii bahalkii soo dhawaaday de cadowgiisna u soo dhawaaday wy xildhiban in somalilan in cadow laga dhigto marna layidhaahdo soomaali baanu nahay oowaa dad soomaaliya siday isku qabanayaan dad badan oo soomaaliya ayaa somalilan adaw u arko cadow kadhigtay iminka burburkeeda iyo cunfigeedana shaqo badan ka qabta haddana in marka dambe laguaa soomaali baynu noo walaaleynu nahay iyo in iminka laga dhigo in lagu burburiyo oo somali diid iyo dhibaato lagu geysto siday isku qabanayaan siday labada hadal beritoole isku qabanayaan waxay isku qabanayaan waa arrin iska dabiiciya marka dawlad laga hadlayo dowlad walba danteeda gaar bay racda ama soomaali hala wada haada ama carab ha lawadahaaday ama afirkan ha la wada haaday waxaa gudna waa la wada yahay geeljaro geel wawada jirtaa sm waankala jirtaa wadamada khaliijka o kale waa wada carab hadana be sid qadar loo guddoomiya wd gaara markaa inaga dhibaato kale noo dheer dawladdii soomaaliya waynu kala tagna laba dawladood baynu kala nahay hase yeeshee duyadu wali tanlama qaadan oo labada dawladood lanma aqoonsani sidii labada kuuri u kala tageen na weynuukala tagnay ama sidi akistan iyo bangaladesh ukalatage bayukala tagna hase yeese adunyada waay ka gaabasa inay musulada soomaalida kala jarto labadan kuriya dagaal baa dhexmaray xabad bay sla dhayeen halkii lagusoo gaaa a lo ala adydinsay ko golo walba aasimadeba samasat akistan iyo bangalaesh dagaalbaa dhemaray daaabad ojint qoosya lai idamadi akistan aa ka baxaa marka ebiyo bakistan abta laba dawlaoo aduunyadiibaa weli usoo jeesnisoomalida masaakileeda ay aliso marka wa laba dawladood da mi eegaas markaa dowlada soomaaliya damaci kama hadin oranayey somalilan dadkee dibla wareegto dad ahaan iyo dedhul ahaan iyo khayraad ahaan mid na ogo wadanka soomaaliya looran jiray inta strateia ah ee marinkan caalamigabalma dabudow iyo bada deedud utartamase bada ca ladhaa waa inta somalilan deginti waxay ka dhigan tahay boudi iyo iyo shidkii oo kale ama sidki iyo maskaxdii waa boorigi somalia boorgi ba had way ka fogtahay dhulkiisdaraatijigaa intii wadnaha ahayd waa inta somalilan intay soomaaliya dooneysa in addunyada ka ibiso ay dee loolanka iyo maalgashiga iyo siyaasada kaga qeyb gasaan waa intan markaa mar naba soomaaliya suurtogalka ma aha iyadoo la muquuliyo mooyaane ina soomalia inay soomalian ka hadho marka geed kasto soomaaliya waxay ufuuludaysaa inay soomaliyan qasab mar dambe xamarku hoos geyso waayo dagaal xamar baa manabelesata sayagu arkayan iyo say tahayba oo istratijiyadda berbero ka bilaabmate ayaad leedahay waa meynka ugu weyn ee dhul soomaaliyeed ku yaalla marka laga reba jabuti dowladda ismaaniyintu beskeedu berberowha xamer waxaa xukumi jiray suldan yao reer sinibar oo tanzania fadhiyo malamalahan dowladii markii xoriyada la helay midowga soviyetna berbere fadhid basew mltariga a dowlada soomaaliyana waay kula saaiib ahayd berbere oo kelad somaliya a heli jirtay laaga iyo rashin iyo shidaal sadexdaas somala berbere a ker jira rushaingriis wu noogu yimiaashado oo aan dawlad kale halka imanayn ismaaniintu wgasi hors mltrb midogiisof baa ka dambeyey arborka berber caalamiga rus baaisay somalia wuukaga bedela ira kir lag caawimo rashin hidaal iyo hub maraykanki baa bedelay o obi sgaaana guu mar dalk burbra markaa marnka wu somas iray lagash iyo rasniyohub markaa inta ua somaalia laga danan jiraya waa berber amarna hadi y erer weydo waxay ka dhigantaa in wadnihii laga saaray dagaalka imika somalilan e gobolka sool waxaa loo aanaynayaa sidaa duba carabka ku dhufatay kulanka maraykanka iyo dowladda somalilan inuu maraykanku soo guuro iyo inuu base ka dhigto berbera in halkaasi noqoto xarin weyn oo sidaad ka warqabto dhaqaalihii iyo dhulkii iyo hantidii magaalada berbere ay dhaqaal ahaana koru kaceen iibkii iyo dhulkiina qaali noqday ilaa hadana dhaqaalo badan u ku socdo iyadoo dagaalo dhaceen dhaqaalo badan iyo hudheelo badan iyo adeeg lasii dhisanay iminka oo ladoona in mar marwabasoodegi ola filanao dagaalka maraykanka masoo degitaankiisaas dagaalka gobolka sool aada leedahay base buu ahaa marka laga taga shidaalka il degitaanka iyo daraasadii iyo waaiskudhowaa dagaala dhicitaankiisa arrimaha caalamiga ayo ku olka aanswaafatino wwaa saddex senario wdowladda muqdisho aragtideeda sheegnay inaan dalkii ay sheeganaysa kala goyin weliba qaybtii stratejiga heedaanay goyin iyada waa boolisgeeda talabaad xulufooyinkan caalamiga anu dagaalkooda dhex gallay ee aynu ku dhex maaratay dhinax la safarnay de dhinacii kale la cadaawadi noo muujinaya iyana waa halkeeda laakin aragti saddexaad baa jirta oo noqoneysa oo taa dee salaanka laga soo dhigtaya waxa weeyaan maxamed ow kun iyo sagaal boqol iyo lixdanki dadka reer somaliland markii hornimadooda helee na ingriis ka qaateen waxay qaateen aragtidii jamaal cabdinaasir e lo ohan jiray baan carabisam okole carabi weyn somali weyn aragti la edha bay no qadan waxaanu moodna in santa soomaaliyeed hadal lagu midan karayo somalia xornimadeedi maynaa eegin jabuuti iyo nf d iysm agg etobia yaga oren anka fikrna markaa dadkenu marka amar tageertbatage doladi la qeybs or o g a l laba cad walba laba aafadood baamadaweyno aa raslwasaari wasiirkii arimaha daba olo wasiki aila olo taliyiii milatriga

aay ha wa dadkin dikula soda dadkin aa ka timaadeen idinku raasan yaaysogaaa habay aden wan o inaga wti idn soo dira february nineteen sigisty hargeyse waa loo soo diray wfti ka soda xamar oo aadan cabdilla ismaan markaa xildhibaan aaa hogaamiaamadaenn lagu ia inana markaa baarlamankila doorta banu leenahay xornimad a lanoo sa wanu sugan wa niman an afgeran weyne baa nooyim waanu iska soo gelayna annana waxna dheer ma hayno haddaan afka ku dhufto hawiye iyo daarod baanu u qaybsan dadka kalena xusun baa la siiyey hawiyena wax ka yaraadaan ma rabo darodnn wa ka yaaadan marab muran dambe inaankunoqon ma rabno maxaana nimankan usoo dirteen waxaanu usoo dirnay ba layidi waxa dinku ku aragteendkuhaadeen waxba ma rabno balashuruud dad somalila dadki la doortay baa yidh hogaaminay sidaasay orta bilaad shuruud ku gallay waxaana meesha kasoo baay wa loo bixiye soomaali kaldan laakin msomali aldan banoo biiysoalndee waa layidhi dad dawladdan haystay oo dawladi intay sambiil kusoo rideen u sariibada dhigay si qofki ooaad dawladnimadiis o ha saladaamargeyay oo aan waxba na dheereyn waxyaabaha ajaayibka waxaa ka mid a lacagti banka dhaayo taa ingrisk inoga tgay a lqd amar ae labaatan mila dola d waqaada wa i harges <muchas> taabre ba la qaada amar baa loga baahany baabuur labadi baabuuringriisk nog t guri mari boqorka d lagu soo dhaweye ayaa xamar lage madaxna somaaliaasiiybaabuur nota meel aa waba ina ee dali bilooa baraarugou marku omogal kasoo baa o i ldanba somali baraarugta oo layii aa daladnimadenmeeda oo qeyb walba laga ta ilaa raad ga hargeysanrami jira ki somaali ugu horeye ayaa lai warka amaroissisa aai waba markaasa fanaaninta iadeen warkana degmada ka wareejiyeen mawqooyiogaanba

dee qof ilaahay mar maanka ka qaadam u yeelayaa sidii aad beriged wale udhaqanta udhaqan il bergaw walnm xsabtam waxa weeye labadii reer ee aynu dowladnimadeena bergi siinay qola caasimaddi bay haysata oo caasimadii bay caawinaysa wadanku inaanu kala goynu bay rabtaa laakin caasimadii iyo deegaanki iyo wixiibaa caawinaya qoladii labaad oo caasimada ka fog ayaa u aragta haddii somalilan la aqoonsado in dad iyaga ka mid raacayaan soomaaliya ku itaal yaraanayaan oo dhibaato labaad qabto wa qol daaroodka marka bisraxad loo wada hadlo daaroodku maxay aaminsairagga daaroodku maaha shacbiga ah adadka ilidka ah ee strategiska ama siyaasiyiinta waaweyne heer madaxweyneyi ra-iisal wasaareiy ragga khoboradi waxay aaminsan yihin somaliland hadday godo inay dad ina darood kala qaybsamayo konfur iyo waqooyi qasa somalilan iyo soomaalya u qaybsamayo o dhinac walba ku yaraanayaan soo qodob maaha qodobka labaad waxay aaminsan yihin wadahadaladan somaliland iyo soomaaliya u socda haddii ay kuba dhammaadaan in dee siu loo heshiiyo in saamigii labada reeru nayxamer isku celcelinaya ilaa lixdankii ra-isal wasaare iyo madaxweyneha aanu sidii ahaanay oo dee baawar kale soo kordhayo oo somalilan noqonay oo somalilan nimo noqonayo dee ay halkaana wax ku luusgareynayaan marka waxay lugyalanba ugu taagan yihin ko inaan somaliland dawlad noqon laaguunsan yahay laba inaanay somaliland iyadoo aanay waxba heshiisa aanay soomaaliya wadagelin ee sidii soomaaliya lixdankii loogu biiray iyadoo lashabay si lamida oo habqana loogu biiray loogu biiro taa mahaa caddaynaya markii hore so layna qaba bilaabin dhulka sool ka mida ee hulbaantale somalilan ka baxdo dee hawsha kuma oogsanas hawshaa intaa maaha waadaaar deegano koodi ka basn mankn lgu soo duli si dagaalkuusii socdo waxaa kaloo darkaysaa in ninki dagaalka bilaabo ee garaad jaamac garaad cali uubaoramiy awdal cuqacuqeynayo ragga khoborradee ka dambeeye mustabeedkan u kula socdaa macnuhu wax kale maaha waa in somalilan fitir iyo fatir loo kala tuuro rag marku ragisya hada maresa u ku dadaalaya ilan laba timo badyaaoaa dara somal inafamaan somalila saddex qolea wuxu sheegi jireo saddex diba wa ka sede hay suufa aragti dheer baa wuxu sheegi jiray oo wadaadade garasata noqdeen wabay nooma sheegaan suganyahan aragti dheer baawxu sheegi jiray o suganyahankina wnaga sexda l saddex siyaasi siyaasadeena nintai caamid ahayd baa gashay baleg waxbaan ku tusaya waxaa la doonaya in somaliland la kala furfuro soo maha somalida rasiskeeda waxa loo qaybiyaa dee magacyo reeraa la iska sheeg sheegaa irir iyo daarood waxaa lay doonayaa in somalilan oo daarood iyo isaaq iyo ciise iyo samaroon iyo beelo dhami wada leeyin oo kamboonkaa somalilan ladhadaba ayaa la rabayyn lakal furfuro soo maha daaroodniaa lasoo fula si sol iyo sanaag dadkanaa degana dalkana laynooga gooyo inagi baa la shaqaynayna oo aragti irar layna qaadanay bal imika adiganku weydiiyey marka qof hargeysa joogaale waxaanu isr wadaagnaa qof xamar joogo kun iyo labo boqol oo kilomitrno jira oo aynaan isku dalba ahayn labadii isrka lahaa waanu isku raacayna garawyo laascaanood oo boqol iyo labaatan kilomitr quasu jira muxuu kula doodaya waxaa la doonayaa irarkaa marka laynagu socodsiiyo e somalia darood laga jaro in hadana ha iyo amaro in hadana gobolki ad lasii kala aroyamaro in isaaqa dhexdiisi magayalanoo kala bixiyo halkaynu albaabka qabailkao dan iska awdilay ila daa naaga imanaye ayanu inag horyaacanar amal aeedule rka iyo siyasau wa kall somaa ayaadaaaa laakin nimanka hawiye laydhaa soomaaliya dee siyaasaddeeda qeybta muhiimkaa ka jilaa irarka waxay u isticmaalaan in xamar marka la tago dadka kale aan daaroodka hayn u noqdaan dabadhilif si ay daaroodka ugu cadaadiyaan ujeedo intaan ka baxsan kabale daarood bay laloolamayaan mar walba madaxweyne bay doonayaan ujeedadoodu waa in dad kan oo somalilan ka burburta xamar quxunt ku noqdaan dabeetna laydhaa daarood baa dawladnimadina bubiya cadkuu a ka helaan waa fortsotrs lixdankiina waa ti somalila lagu duudsiye markii baarlamanku doortay madaxweynhi adan cabdilla ismaan ninki dowlada dhan ee xoriyada heshey hogaami rm ministerk maamed ibraahim igaal ayaa soo dhigtay rasal waaarnimadi amaltia aqmald madaxwenash waati lidank ag duudsiye dabeetna sidaasaa lagu magacaabay cabdirashiid ali sharmar in rasal wasaar nodo marka somalilan aragtideeda kooaad iyo labaad iyo sadeaad yo tu dambeysa waa wee waxaynu nahay dalkaa somalilan lea xuduuda cayimanle calankale magaca leh wax israa o aynu kala leenahayn majiro carabbaa wadanka wax ku le qabaail badan oo somaaliyeedba wadankasomalila w ule arabbaa nalale hindi baa kuleh umado kaleo nala jooga kule mra dadewaasiamshar madadk aamada ahaa ayaa noogu ir al aain laaa waa siyaasadi loogmida alkunodadki ama a siyaasadda shaqo ka dhiganayay ama daily life ayaa siyaasadda nimankaina hoggaaminaya macaarad maxaafadba oo ila wareeriye wy xildhibaan marka laga imaado doodaa ah somalilan iyo soomaaliya waxaa u dhaxeeya oo kale wada hadallo labadooda dhinac toos ay u wada leeyihiin imaanshahayguna wuxuu yihi waxa aada sheegtay oo dhan ee khilaafaad ah ee deegaan laysku hayo haddii baad sheegtay in wadahadaladii somalilan iyo soomaaliyana ay socdaan arrintana aada leeday in heshiis la gaado o o wadahadaladaasi meel wanaagsan ku dhamaadaan lama rabo sideebay usii soconayaan in la wada hadlo oo wadahadaladaasi ay sii furnaadaan wadahadallada ujeedada laga leeyey baa ka muhiimsan wadankan tusaalaan ku siinayaa israiil laydhah ninteen forty eid baa lagu dhawaaq wax yaroo kooban bua a dulka imika isral haysato boqolkiia shan iya labaatan ka yar ilaa maalinta bira wadahadaladu way socde ujeedada israil lahayd waxaa weeye wadahadalku haska socda w waqtilumis wuxna dhista mar walba adka israiil wu sii balaaana mar walba wuu sii durkay dowladnimadoda wy sii xoojisanay falastiinna waktigaa lagaga luminay wadahadalada dadka somalilan kasoo horjeeda aragtidoodu waxa weeye in dowladda soomaaliya ku dhisanto in somalilan la wiiqo laguna madadaaliyo somalilan arartida ka leeday dee anigu mafahmayo wax alla waxdanoo gu jiraan majirong angu soo jeeda in laga baxo somalila ina dhaqaalaheedu xoojiso inay midnimadeeda xoojiso iyo inay militarigeeda xoojiso abawdana wada hadal halkaa macnou dhalaya ma jiro waayanigaa ku sheegay siyaasad ahaan iyo dowlad ahaana muqdisho in qaybtii stratejiga aha dhulkay sheegansa laga jaro ma ogola dad kaloo soomaaliyeed oo aan carabka ku dhuftan somalilan dawlad noqoto ma ogola shacabi weyneha kunfur oo dhan oo midnime iyo waxraadinayoo lagu qufleyno maogola xukuumad xamarka hir gasha oo aqbali karta in somalilan dawlada kutaane ma jirto waayo waxay soo arkaan dad beri loo qaldamay galadkoodaa raba ina istaaaawada hadaladaasi wax alla wax mafu inoo leeyahay de waayo wa aaynu isloognahay inaaa sininba halka ugu dambeysanga kgn waayo inana ma rabno soomaali aldaan dambe inaanu noqono

n somalilan dad badan baa waxay qabaan inaanay haddii sool khilaaf ka dhacay oo dagaalo ka dhacen sool ay maamul gaara sheegteen inaanay noolaan karin oo somalilan dumeyso oo ay duntay ayay qabaan dad badani nooooo somalilan dadka diidan ah aragtidaa maxaad ku difaaceysa aragtidaa waxaan ku difaacaya kuwa somalilan diidana inay dhibaatada meel ka bilaabaanu bay rabeeni way og yihiin inaan qeyb sool ka mid oo somaalilan in laga jaro somalilan an waxba unoqonayni saakaba soomalila ciidankaedu ma joogo laasanad w somalilan waba iskama bedelin laakin ku joojin maayaan halkaas meelo badan o kale dcaducaynaya somalilanna dhulka ka maqan inay dee siyaasad iyo sasabo iyo wada hadal iyo siday kusoo ceshan karto kusoo coshato waa waajib dstori a laakiin inkasta hadii laga jaro somalilan wa jir k way jiraysa waxu baada dhacan badle wadnma badan dunidaadal ka maayi addunyadoo dhan aahulkal wada haysata sdan waay aminsanta etoobia ina hul ka haysato jabuuti dhul baa ertria ka haysata bakistan hindia bar bay haysataa ashimir wadama gobollo dhim ka maqayi maraykanku saddex gobolo wu haystaa maxikaleda oo gobolka qaaliga ahe california mid wadan gobol wuxuu nodaa ma jiro taarihdana wey ku jirtaa bugaagt waa lgu dhigtaa dalkaasaa laga <laughs> <laughs> maan rajadana lama gaba mu gaari doonto waa laysu gudbiya waana loo dadaala maxaa u dambeeyey dagaalkii berigii dhaweed ka socday armenia iyo azerbajan dowr iyo sadan sanadood baa gobolaoaba wadankaa ka maqnaa inminku bay soo eshia dhulkaa somalilan baale xuduudkiisi waa la garanayaa in la gaadaana waa waajib sidii lagu gaadi lahaan xukuumadda ulba joogto saaran yahay laakin somalilan de naftuuka bixi mayso intuu ku maqan yahadhimban mayso somailawy xildhibaan marka dowladaha caalamkaad aada uga hadashay iyo siyaasada laysku hayo dowladaha jaarku saameyn noocoyay kuleeyn iyaga laftooda arinta somalilan adduunyada marka loololadan dawladaha waaweyn iyo arrimaha joboolatkuiska jiraan waxaa jira deegaano u nugl mar walba a saameeyaan adduunyada saddex mandaqadood ubay ku loolata wligeedba manada bariga dhee imika dagaal ka sodo embirski hore romank iyo bershenk iyo hadr midowda soviyet iyo nate iyo mid waliban halkaas kuloolma waa lami mandqadan n daaal ka socda briga yurub ama dagaalki hore balkanswark ha noqdo ama kii ber dhexe wadanki eugslav looran jira o kalagogeys ha noqdo ama cosofadii laga jaray serbia ha noqoto amaba dagaalka imika ka socda mandiqada saddexaadee weligeed lagu dagaalamaye ee udes <muchos> hayaa kutartamaa midb rab nu gacanta kudhigaan waa manadaoo gesa arica tusaale dagaalki ooad alka kadaca wnasaameye awowiaen waa ka dagaalaesni iyo snbabi iyo dlkaa ingrs dga mibr wa kilabaa dagaalki laaadn wnasaameye talyag waks dul li biloodkatli mar kale dagaalkii qabooba in ruus iyo maraykan ba iska ken bedelay dagaalka etoobia iyo soomaali dhex maree arrintaasa dhalsay dowladaha waaweyn iyo loo langudyo waxaasaa qeyb ka ahaa markaa dowladaha taar waa dowlad iskataal daran waxa isku bushgarey aedhina uri sida kuraasida de dowladaha waaweyn iyo waxaa laakin mid baa loo toogahaynayaa la ogaanayaa o ilaa labadii quwadood ismaani baayarka iyo bortgiisku halkana ku lolamayiin kal hadii loolaa dunida ka bilaabmo mandiqada kn wa mandiad xasaasia markaa olb misiga mma raaciyo codka misiga looma dhigo wayah duniakasod somaa raiaa lo ba bayla jaastade keligeen ma taagnin kan idama dhenoolin adunyanu ka midna markaa tiyaatara olba hees <resects> misiga ka socda waa in la qabsanaa ma laga yaabaa dunida inuu china qabsado oo cina awoodii bawerka adduunyada isagaio ruushio xaggaa u usii socdo taasi ay caqabad ku noqoto somaliland lafteeda wallaahi in maraykanku dunida sidiisii hore u sii haysto iyo in jaina qabsado waayo badan baa ka soo horeeya waxaana laidhaahdaa hadday laba maroodi loolamaan geedaha ku baaba-a loolam badan iyo rafaad badan iyo dhib badan oo dunida saameeya kasoo horeeya jaina wuu ku tala gelsan yahay iminka wuxuu noqday beri dhawood guwadda ugu weyne ciidanka badda dunidani dhaqaalaha ugu weyn dunida in labada kun iyo soddonka w kasii dambey noqdo waa la fili karaa mareycanka uis dhigan maayo waa wadn ma boqol sano inku dhow de dunida subarbar ka aha xulufooyin balaaan oo aad uqato deer leey hadday tahay gashaanbuurta nato hadday tahay wadamada a nato ba ahay sida stralia ale la safan oo nabadgelyaoodaa mas-uulka yahay hadday tahay xulufooyinka u kuleeyahay asia koonfur ber asia am bariga dhexba

doodaha socday maka waxaa ka mid ah haddii aan ku soo noqdo arinta somalilan iyo soomaaliya wadahadaladooda in la qaato waxaa la ihaha confederal oo labo dhinac loo heshiiyo ma maqashay arintaasi oo doodaha ay dad badnay markii dagaaladu dheceenna ay ka hadlayeen doodaasi dadka siyaasadda ku jira iyo dadka waxaa la gale dhada dadka siyaasadda sameeya doodaasi dadka siyaasadda sameeya muqdisho mid ka timi maaha tusaale ahaan in la yadhaa whaab cabdisimado nairobi fadhiyo dadkan intalawalka somaliland kasoo horjeeda iyo qoladan heritage iyo waxay mar walba ka hadlaan somalilan dawladnimo buuxdo ayaan loo ogolaanin ictiraaf soomaliya ka hadin waxaad sheegasa ayaan loo ogolaanin kan kale ayaan la siinin markaa ama confederaal ha noqoto ama wax kale ha noqotee wax xuquuqah wax somaliland ku helayso in dhinaca xamar laga helaa wa habeenkai xelha tegid somalilanna confederaallo uma yaallon wax kale na uma yaalaan dowladnimo buuxdo haysataa inay taaadkaysa tunba utaalo waddo kalo u bannaan ma jirto waa na dawladnimada buuxdo la ilaaliya n xildhiban borame imika arinta laga waday sayla arinta ka bilaabantay masaameyn bay ku leedahay dagaalka iyo duulaanka aada somalilan kaga hadashay lagu soo qaaday marka de qof meel la docadocaynayo angal kasta wwaa la dooni karaa in laga soo galo adduunyada oo dhandde dawladaha iyo interesaska jir jira marka arrinta borame dee cidda shoqo shoqeynaysaa mabay karsanan de ninki garaadka hawadiga -huh. uh hadlay -huh. dad badan oo mudda uh karo borami wa ka hadleen -huh. in aanay de rebishkaa in loo soo waarida aanay u baahnayn marka wax kastoo somalilan lagu lugleyn karayo damaxay kula tahay inay u geysay garaadkii lahaa dhulkayga iyo deegaankayga iga baxa oo somalilananaga taga inuu intuu ilaa halkaa soo tallaabo uu gobolka awdal arintiisa ka taliyo masiirka dadkiisa dad aanu isagu mas-uul ka ahayn oo xuquuqdooda iyo noloshooda iyo adeegoo iyo dhaqaalahooda iyo wada noolaanshhoda iyo nabadgelyadeeda aanu isagu difaacayn ama aanu isagu gacanta ku haynin u geynaya ayay kula tahay inuu u hadlo oo halkaa ugahadlo garaadku barnaamij balaadhan oo somaliland dhinac ka ah ayuu qeyb ka yahay barnaamijyadiisii u qornaa ayuun ba ana tasi kamid tahay marka horena aragtidiisu maha somaliland baa laasacaanood iga haysatae waa somaliland did somalilan wax kast waxkuelayana wu kashaqeynaya markaa taasi wuxun bay kashifaysaa aragtidiisii hore inaanay jirin a ahayd laasacaanood baan somailanka sarya u gyaritsuina ka balaahan tahay ayun bay muujinas eaa arinta seyla orad uga hadasho waxaad tii arinta seela way ka balaahantahy dekedla maalgashado hadalkaagaa dadka su-aalo badan bay ka keeneen sideead ku fasiresa hadakaaga mar kale arta selawa somalila somalilana dawlad ba ka jirta aduunyadana de dawla marka maaamia waaaami dekadahana lasmana siiyo amala kalaiibsado dowladaha taark siday u wada macaamilaan ayunbaa looga macaamili kara d iminkama berber dawlada ar wn wada stimaalla markaa arintaas intaa wa ka badan oo hadala uma baahna sel somalilan bale sidii xukuumada somalilan iyo cid kale uga wada faadeysan karayaa iyadoo dastoork danaha somalilan wafaqsan e daria harcig bay mari karta dari lakum kartamajirto xildiban maanta golaha guurtidu waxay ajandaha ka saareen lafteeda wadahadaladas somalilan iyo soomaaliya oo la xidhiidha qodobkaagan wadahadalada meesha laga saaray ma waxay muujinaysaa aragtidaadan inay iibsamaysaa inaan somalilan wadahadalada iska xidho oo ay somalilan iyadu noolaato oo iyadu meel gaadho niyow golaha guurtidu arrimahooda si gaara udhexgeli maayo dee laba goloo samon baanu nahay siyaasadda arimaha debadda iyo hogaaminteedana xukuumaddaaba leh laakin waxaynu eegi garan karaynaa muddadii soomalilan wada hadalada kujirtay hawr toban samadood maanuka fa maanu kasaara khasaare badan bay naga soo gaaday onur dowladdii soomalia dadki iyo aragti waynu istaxgallay waxyaabihi inaga dhexeeyey oo dhan naga wada xadiirnaa keligoodun ba ka faa'idaystay hawadenni baa ka mid ahayd ha-ad baa dhexda nagu haysay qaramada madoobea wada hadaladaasaa layidhi kusoo heshiiye mas-uuliyadarro inagaynaga timi ayaa hawadenamer gcangelisa ictiraafkay ku helen awe ama itiraasnmeelgaad ba loohan jira mar walba wadahadalada inagaa lugooyug wba gu kornay imikana heer aynaa siiba wadi karha laga arsan kara sl soo gaanay de goboladi iyo deeganki somalilan ba lee badbaa maamuoosad bada qorta tusaal ahaan dowladda muqdisho maamul goboleeyar laag ba siisa isma bixiya ygauurma soosaar marka puntlan laga rebo hirsa meelba auur lagma qaado koonfur galbeed waa lamid galmudug waa lamid kuwii kale ay doonayan ima saanood ka dhigaan oo lacag baa loo soo gaada markaa kol haddii ay de saa gacanta loogula jirto aaanu ka wada hadlayna way xildhibaan somalilan muddooyinkii ugu dambeeyey culayska kala haystay waxaa weyaan doorashooyinka iyo arimaha la xidhiidha in la istoorto oo dimuqraadiyaddii iyo hannaankii doorashooyinka dalka lagu heshiiyey dib u dhiciisu uu qeyb ka yahay culayska somalilan gudaha ka koray ma aaminsantay in heshiisyadan imika la galay iyo xeerkan la sameeyey ee aan illaa imika dhammaystirmin inuu fursad u yahay somalilan isku haynteedii iyo wadajirkeegiio wada noolaanshaheedii inuu ku soo noqon karo haddii doorasho xalaala oo xor ah la qabto wakhtiga loogu talagalay xeerkan lagu qoray su-aasha sw suaal aad qoto dheer doorashooyinku ahamiyadday waddankan u leeyihiin xukuumaddu may fahmen waanay ku hafad xukuumada waxay u aragtay doorashooyinku inay tahay loolan udhexeeya kuli saraaxa musabixi iyo cabdiraxmaan ciro ay atdowladda iyo xukuumaddeena waxay u aragtaa doorashooyinka ciyaar udhexeysa ama loolan udhexeeya ama ficiltan dhexeeya musabixi iyo cabdiraxmaan ciro ahmiyadaha kale doorashada wadankan u leedahay may fahmin nin ka mida dadka somalila in ugu qiimaha badan leh tacabka bedan geliye oo laidhaha maxamed saciid gesi wasi wasaarado badan somalilan mada kasoo nodays arimaha dibad iyo maaliyada iyo qorsheynta raggi dadki nabada kasoo shaeeyedastuura iyo ow balaaa wa qora aya wuxuu yihi doorasadu waa belaaya xijaab aragtidaasley somalila blaayo badan ba kaga xijaabint waa mide waa de habkaa somalilan dadkeeda o dhae heshiiska kuyii ina ukunka isu wareejiyaano si ilbahanimaa ay xukunka isugu wareejiyaan sika soo socdaan niyad u helo oo oo uu hameye inu de meel gaari karo taas yididilo ugu noqoto qofka joogaano wakti ugu hero nd wix loo doortay qabto ta labaad midnimadii dadka ayay qeyb ka ta ta saddexaad dhaqaalaha marka siyaasadda waddanku duganta dhaqaalaha koraa marka siyaasadda wadanku asantana de haqaalgu yaraanaya dhinaca kale doorashooyinku waxay kamid yihiin brids kamida weye brishada ugu waaweyn adunyada inagu xuda somalilan iyo adduunyadu waxay is arkeen doorashadii ugu horeysay markii aynu qabanay labadii kun iyo sdei dorashadii madaxweyne ayaa somalilan la hambeliyeeyey laynola arkay dad ilbaha waxaana somalilan heerkii ugu soreysa gaadhay labadii kun iyo shanti marki dorashadii baarlamanka aynu qabanay madaxweynihii hore ee dahir yalkah ayaa markii ugu horeysay jant hos bartiaadaubadaaeiogo maxamed ibraahim cigaal toban sanoo dho somalilan madax ka ahaa doorashooyin maynaan qaban weligi ingriska mutg

ama laambad meel mudow ka bidhaamaysa markaa xukuumaddu halkaa waxyaabaha kale ka fahami lahayd barnaamijkeeda iyo waxqabadkeeda iyo arrimaheedana ku tartami lahayd dee ficiltan bay u aragtay kooban taasaa keenta in doorashooyinkii naga dib dhacaan in xisbiyadi kala fogaadaan in ugu dambeyn bulshadiina kala fogaato inagoo duruufaha kale o dhan aan ka hadlaynay la daalaadhacaynana laynooga faa'ideysto maantana xukuumaddu heshiiskii dhacay kamay faa'iidin waxay ahayd koladii heshiis dhacay inay guddiyo saarto gudahayo dabaddaba mara oo dadka loogu sharaxaye murankii doorashooyinku dhammaaday in doorashooyinka xilligooda loo diyaar garoobayo in xisbiyadii ay gacmahays qabsadaan in dadka la baraarujiyo de waayahana soo ford saaray loo sheego laakiin weliba waxaad moodaa in xukuumadda iliu daban tahayo aanay weli lain hesiis xukuumadda waaalaqsiy oo de cadaadiski meeshan keentay baa laqsiiyey laakiin weli inaani laabta usii daynin ayaad moodda marka ad eegto dadka doorashadii ka cabanaya sida aanay u qancinin urarada ka cabanaya may qancinin gobolada cabanaya may qancinin dadweynaha uguma celcelin barmaamis kamay samayn hawsaasi dhamaatay waddada haar loo dhaqaaay ilaa imika hadalada xukuumadda ka soo baxaa uma badna qaar riaxiyo doorashadi markaa waaad mooda wali xukuumaddu inaaa dorasad manahed aana fahmin e in yaro kooban a aragto w somalilan dhinaca wayigelinta oo ah qaybta ugu weyn waxaad moodaa inay dowladnimadu ama xukuumaddu ay aada uga gaabisay bulshada wacyigeeda in kor loo qaado marka loo eego culaysyada somalilan ku socda sidee uga faaiideysan kartaa in wacyiga bulshada kor loo qaado warbaahin xoro bay haysataa warbaahin dhaqaalo badan kaga baxay haysataa muwaadiniin saameyn labay haysataa warbaahin madax banaan bay haysataa siyaasiyiin iyo abwaanada iyo sugan waxaasoo dhan bay haysataa somaliland meel awood uleh hadalka iyo gudbintana way ahayd maxaa khaldan waxaa khaldan marka laga hadlayo jidka bini aadanka dee madaxa jidka kale o dhan hogaamiya haddii arimoh madaxu ka xumaadaan dee dhilka kaloodhib oda baarales bu noqonaya xukuumaddu doorkoodu waxaa weya inay dadka oo dhan midayso wuxuu sheegto kadibnaa hogaaminso iminka dadkii aqooyaanka aha e mutacalimiinta ahaa ma abaabula oo difaacii wadanka kaali doorkoodi ka qaadan maayaan shacbigii si guud uma baraarugsana xukuumadda hayadaheeda yare koobkoobana sidii la doonaya ushaqeyn maayaan markaa waa waxaad jira marka laga hadlayo difaaca waddamada gaacida la raaca diblomasiyaddaa kgu horeysa diblomacy baa ladhaa informationka ku xiga sida warkaagu dunida u galo awoodda waaad ka garanaysa ninkan madaxweynaha ka wadanka ukrain waxyaabaha ugu weyn ka shaqeey waa kamid sid caalamka iyo warbaahin hayst adunyadi o dhan w a qaniy in wadankiisadulma yaay waxaa kamida wadanka yuhuudda isagoo imka gardarano wadilaya hadana le intaas kun ocidoo difacda ama haydo ama journal ama t v rwlaba wdanlagu diamltr wa ksadaad dhaqaalwa kraad marka xukuumaddu sidii aynuu nuri doorashada ahamiyadiisa ma fahamsana wacyigelinta qiima ay leedayna ma fahamsana waa xukuumadaan casri ahayn baynu odhan karnaa oo casrikan dalidu ku jirtaba dadkadadka xukuumadduna dad waaweyn bu u badanya markaa waa dad waa halkaa gaabsm xukuumaddu ka taa xildhibaan gabagabadii dhalinyar badan baa jirta oo ku daawata oo siyaasadaadiyo aragtidaada qaar badani ay taageeraan qaarna ay dooda kaala hor imaadaan oo lagu kala duwan yahay bulshadaada guud ee somalilan marka xildhibaan guudo qarana tahay wacyigelintaadiyo aragtidaada aada u gudbineysaa muxuu yahaye tusaalaha iyo aada ku siinayso aragtida inay somalilan kaalinteeda ay ilaashadaan ama mustaqbalkoodu halkan ku jiroa hase ahaatee haddii aan israa ku dadaal inaad bal sida ugu fudud u dhigto waxaa layidhi odayba inankiisii la teliyey wuxu ihi aabo haddaad xelo dooneyso xamare agjoog oo farask faraska agjoog haddaad xoolo dooneysana xamaro agjoog haddaad xarago doonaysana xamare agjoog qofka reer somalilan hadduu sharaf doonayo iyo hadduu maaliyad doonayo iyo hadduu madaxnimo doonayo iyo hadduu jiritaan doonayo iyo hadduu nolol doonayo iyo haduu wax kast doonayo waxaan leeyahay somalilan baa ku haysa somalilan baad sharaf ul jiritaankeeda somalilanbaad hantiilo ku tahay somalilan baad seekh caalamo ku noq karta qof somaliladha smalabt m dhgest iramgemdhges somalla jiritne lmo kuyi somalila jiritanke w saar usoo baeen somalila jiritaankeeda ayaa sababay mat aada yeelatoana aan kuu waramo aynu xoriyadda haysanno markaa qof walba waxaa ley mustaqbalkaaga iyo dantaadu waxay ku xudhan tahay jiritaankaa somalilan inay ilaasho somaliland waa naftaada waa noloshaada waa mustaqbalkaaga somalilan inta jirtaabaana qof kastoo reer somalilan magac iyo maamuus meeshuu joogaba kuleeyahy aad ba umahadsantaha